waxaa korortay ardayda labadii sano ee u dambeysay kasoo qalin jabinayay jaamacadaha dalka iyagoona tiradoodu lagu qiyaasay in 15,000 ilaa 20,000 sida ay sheegtay hay-adda waxbarashada iyo cilmi baarista ee iftiin. Ardaydan ayaa markii ay kasoo qalin jabiyaan jaamacadaha waxay durbadiiba suuqyada shaqada kala kulmaan inay ku adkaato helitaanka shaqooyin ku habboon xirfaddii iyo aqoontii ay soo barteen. Haddaba dhalinyaro Soomaaliyeed oo isku xilqaamay siday u caabin lahaayeen dhalinyarada shaqo la'aanta haysata ayaa magaalada Muqdisho ka daafurtay barnaamij loogu magacdaray Muqdisho Job Fair, kaas oo isku arki doonaan shaqadoonka iyo shaqaalaysiyaha. Yuusuf Maxamuud Axmed, agaasimaha barnaamijka Muqdisho Job Fair, ayaa ka warbixiyay ujeedka ay barnaamijkan u daahfureen. Waxay farxad inoo ah in halkan maanta aan wada joogno, aanu u raadinayno xal ama isku day ay noo tahay insha Allah hadii Ilaahay iraado madasha shaqada ee magaalada Muqdisho la rabo, hadii Ilaahay iraado in laga furo ama lagu falanqeeyo howlooyin fara badan aan soo wadnay insha Allah hadii Ilaahay iraado sanadkii saddexaad aan qabanayno in ay kasoo bixi doonto insha Allah talooyin wax ku ool ah, wax lagaga bedeli doono waddanka iyo shaqo yarida jirto, fursadaha jirana si loo abuuri lahaa insha Allah hadii Ilaahay iraado. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankiisa bogaadiyay barnaamijkan, isagoona ku tilmaamay in barnaamijkan uu wax badan ka bedeli doono shaqo la'aanta ka jirto dalka. Waxaa sharaf weyn ah maanta inaan kasoo qayb galo Muqdisho Job Fair, kaasoo ay suurtagelisay qabsoomidda macadka Hano Academy iyo hay-ado kale, isla markaas dhalinyarada Soomaalida ka caawiya sidii ay ku bari lahaayeen xirfado u sahla sida shaqooyin ku heli lahaayeen. Sidaad ogsoon tihiin, waddanka waxaa ka jiro shaqo la'aan ka jiro, waxaana aad u saameysaa dhalinyarada specially 75% ayaa waxa lusheyna dhalinyari, marka waa fahmi karna dhibaatooyin ka jiro waddanka. Dhalinyarada waxaa loogu baahanyahay inay ayagana xoog saaraan sida ay ku baran lahaayeen xirfado ee u sahal kata inay si fudud shaqooyin u helaayaan. Suurtagal ma aha in dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ay wada shaqeeyaan xafiisyo, waana waxsaane dhibaatada shaqo la'aanta ka jirto maanta waddanka. Tusaale ahaan, waddanka waxaad u malaysaa in farsamada aad u yaraatay. Qof kasta wuxuu ku hanweyn yahay maanta inuu xafiis fariisto, xafiis waddan ma horumariyo, runtan ii sheegaya. Sababta waxaan xasuustaa maalin ama meel aan wax ka maqlay, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Margaret Thatcher waxay la kulantay CEO-da Sony. Markaas waxay weydiisay, seen ku horumarin karaa waddankan? Waddankan haddaad rabtay inaad horumarisid, waxaad mar kasta kalsooniga siistaa farsamo yaqaanka. Anagana waxaan nahay bulsho weyn oo shaqada maartay farsamada ka cawan. Maanta haddaa kaba tolaysid, waxaa lagu leeyahay aniga waa kaba tool. Bini aadanka suuxi markuu hurdada kasoo kaco, intuusan musqusha galin waa cadeeyo, kabuu gashtaa. Farsamadaas waddankan waa ka jiray, dhowr warshadood ayaa ka jiray. Maanta warshadahaas waa wada xiran yihiin, saad ogsoontiin. Ninkaas beruutumaa lagu leeyahay, ayabaan u aragnaa waa farsamo. Cabdullaahi Maxamed, Jubaland TV, Muqdisho.